munaasabadan qada sharaf taa lagu qabtay hotel samartame magaalada hargeysa ee barasaab ku maamuusay labada kooxood ee magaca warbaahinta ku ciyaaraya saxaafada awdal iyo warbaahinta qaranka waxa sidoo kale ka qayb galay maamulka labada kooxood iyo marti sharaf kale barasaabka gobolka maroodiije xamuudane abdullahi jibriil ee gaaxnoog buraale ayaa isagu dul istaagay qiimaha ay leedahay in la dhiri galiyo dhalinyarada ku hawlan dhinaca ciyaaraha ku soo dhawaada gobolka maroodiije caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa way soo dhaweynayna akoon ugu baaqaya barasaabada jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada inay dhiri galiyaan sida tan oo kale warbaahinta gobol walba ka jirta in la isdhexgalo inay dhiri galiyaan inay soo dhaweeyaan in ay tiiman ka sameeyaan sports oo jir ahaan iyo caafimaad ahaan iyo isdhexgal ahaan dhammaan inoogu ah maaragtay hormuud inoogu ho inoo wanaagsan aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waa idin mahadnaqaynaa garabkiinaanu taagannahay mar labaad mar saddexaad garabkiinaanu taagannahay inaanu idin dhiiri gelino inaan idin soo dhaweyno in aan wax kasta oo nooga baahataanba aan islakiin garab taagno maareeyaha tv-ga qaranka mudane khadar maxamed cakule oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay kaalinta saxaafaddu ay kaga jirto horumarka bulshada kaasi oo hadallo dardaarana halkaasi ka jeediyey maanta waxaa diyaar fursadan uga faa'iidaysto qof kasta oo saxaafadda Soomaaliland ka mid oo daawanaya waxaynu qorno iyo waxaynu duubno iyo waxaynu sawirno intaba waa layna weydiinaya maalinta qiyaame war markaad qaranka qaadateed war samaynayso ma waxaad ka fikirtaa nin ku jecel oo ku taageersan ma waxaa kugu soo dhaca midaad neceb tahay ood ku yari duwayso mise waxaa kugu soo dhaca maalinta qiyaame iyo qabriga aad keli ku noqonayso iyo xisaabta ilaahay aad sortaagayso haddii waxoogaa lagugu yaro amaano warka aad samaysay iyo haddii waxoogaa lagu dhaliilo dhib male taasi laakiin waxaad eegtaa oo aan codsanayaa inaynu ka fikirno markaynu wax qorayno ama wax sawirayno ama shaqo qabanayno inaynu ka fikiro qof walibaadan qof kale u daleynayn inaad naftaada xisaabta aakhira u dambaysa aad eegto dhinaca kalena axmed diiriye ciiltire iyo ridwaan caydiid ismaaciil oo ku hadlayay magaca labadan kooxood ayaa guddoomiyaha gobolka maroodijeex uga mahad celiyey soo dhaweyntan qada sharafta ah ee uu ku maamuusayo labada kooxood waxaa kale oo mahad celiyeen dhammaan baa ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay munaasabadaasi qada sharaftan maamulka gobolka maroodijeex uu sameeyey bahda warbaahinta labada gobol ee maroodijeex iyo awdalna aad baan uga mahadnaqayaa sidoo kale maareeyaha tv-ga qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa runtiina waxaan rajaynaynaa in ciyaartan ay noqoto ciyaar run ahaantii sii xoojisa xiriirka warbaahinta dhanka ciyaaraha ee gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland noqonno mayso ciyaartii ugu horreysay ama ciyaartii labaad oo ay tahay waxay noqon doontaa ciyaar aanu la ballansanahay wiiga dambena gobolka Gabiley sida aanu u sii wadi doono iyadoo taana saldhiggeeda ay iska leeyihiin gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka saxaafadda dowladdu maamushay warbaahinta qaranka barasaabka iyo maareeyaha telefishinka qaranka ee Khadar Maxamed Cakuleba waxaan uga mahadnaqaynaa martiqaadkan ay ka soo qayb galeen iyo tawfidiyey barasaabka si gaar ah aan uga mahadnaqayno micnaheeduna tahay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada ee saxaafaduna ay tahay iftiinka dhalinyarada Soomaaliland oo ah halka laga cabiro halka horumarku Soomaaliland ka sameeyey in munaasabadan ay qabsoonto ciyaartoygan aan heegan ugu jirno Hargeysiin aan ku soo dhaweyno hotel samartime munaasabadan ka dhacaysa lagu marti qaado waxaa kasbay milgaha iyo maamuuska wanaagsan ee saxaafadda gobolka Awdal ay nagu soo dhaweysay jimcihii saddexaad markaan magaalada Boorama aan ciyaar u tagnay taasay ku tacluuqdaa waana waajib in dadku isku mahadnaqaano aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labadan kooxood oo ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex mari doonto magaalada Hargeysa ayaa hore waxa ay ugu soo wada ciyaareen oo ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex martay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal